gubtay inay maantay la soo shir tageen awiye midaan ceebay ku tahay annagoo og in horaanna maarkaysa gabar sheeqaal ah saleeban habargidir intay guursadeen ay dileen aan la isweydiinin iyadoo aan ognahay in wiil banaadiri ah nin lixdan jir oo saleeban ah iskuul xamarweyne ku yaala uu ku kufsaday uu ku farxumeeyey cadaalad aan la soo taagin iyadoo aan ognahay in ma arkaysa naag saleeban ah iyo caruurteeda oo nin maskiina soo koriyey ay intay qol darad kaaraan gashadeen dileen maanta la leeyahay waa wantad lama hayo way baxsadeen iyadoo aan ognahay in nin iyo naag saleeban ah ay isku gubeen macnii Daarusalaam haddana cadaalad aan la marsiinin naagtii ninka gubtay annagoo aan ognahay in gabar saleeban ah ayaan dhaweyd nin askartii Eritrea ugu dambeeyay ee la keenay Soomaaliya ay ceejo ku dishay lama soo koobi karo waxaa la yaab leh in kiiskan waddo walba loo raadiyey markay macnihii wiilkan uu baxsan waayey in ay soo dhajiyeen oo ay dhaheen sheeqaal qof bay naga dishay annagana wiilkeenna gabadhan la gubay ee Luul waan u way soo bixinaynaa war ninka la idinka dilay waa kee sheekaasha idinka dishaa la weydiiyey waxay dhayn say biyaano nin matoor shidaayey oo habar gidir ah ayaa sheeqaali naga dishay waa dawladdii hadda ogow amar dawladeed dawladda taliyaha guud ee ciidamada Xasan Sheekha ka ah amarkiisa wax lagu toogtaa hadda ma fahmaysaa in intaas oo isku daya ay sameeyeen maasha Allah intaas oo my brother assalamu alaykum taliyaha salaam maasha Allah where are you from I'm from Somalia Switzerland Somalia Switzerland you speak French I speak also French I speak German but I'm making now report life oh okay thank you brother ciao brother ciao brother have a good holiday thank you marka si kastoo ay ahaataba waxa ajeeba marka in la leeyahay say biyana ayaa nin saacada lagu dilay ninkaas waa habar gidir ninka dilay waa sheeqaal gabadhan sheeqaasha ah oo la gubay kaasa loo bixinaya macnaheedu waddo walba in loo raadiyo marka nasiib darrada dawladnimada Soomaaliya caasimadii Soomaaliya maanta ay hawiye ee madaxweyne ka yihiin ceeb aanay iska dhaqi karin dul hoganeysa waay kiiskan igraan taaliil buu ka daray igraan taaliil waa uu ka daray waa uga daray Xasan Sheekh Maxamuud odaygan iyo tolkiisi in la cabsi geliyo al rabi laakiin xaqay cuskadeen iyagu ma dhihin qof inoo santi baan dilayna dad aan waxba galabsanin ayaan u dilayna ma dhihin gabadheen waxay dhana anaga cadaaladaan rabnaa diina ma qaadanayno diina ma cuntanto cadaaladaan doonayna hadda ma fahmaysaa hadii cadaalada la waayana tii rabbi ma baaqatee adduunyada marqaatib ay ka ahaanaysaa islaamka marqaatib uu ka ahaanayaa diin iyo iimaan baa ka muuqda islaamnimaa ka muuqata waxaana u malaynayaa in Soomaaliya lagu rogi doono gaar ahaan Muqdisho kiiska gabadhaasi iyo dhiiga gardarada ku daadanaya iyo xaq darooyinka qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa waxaan u gudbi doonaa jawaabta Muuse Suud iyo waxa uu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyay laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro shalay magaalada Muqdisho macallin iskuul ayaa lagu dilay degmada wada jir kiiskaasi waad iga badisaan waa ka dhareegsantiin laakiin adinkoo og ayaan haddana revision aan ku samaynaynaa naqtiin macallinka la dilay waxaa la yiraahdaa macallin Cabdiraxmaan Macallow Abikar macallinkaasi wuxuu u dhashay beesha baadi cabdi ayuu u dhashay macallin hawiyuu ahaa soomaali oo muslim uu ahaa ilaahay yaqaana oo goostay inuu dadka waxbaro gabadh ardayad ah oo ka macnii layli uu diray ama shaqo guri su'aalo uu yiri ka soo jawaab layligii ay ka soo shaqayn kari weyday oo maarkayse markii jawaabta macnii ilaan macallinku uu sax ayaa uu eegay uu ku yiri maxaa saan macnii anaan buugga intuu qaaday madaxa uu kaga dhiftay ayay hooyadooday u tagtay macnii canaantaasi daraadeed jug laguma dhufanin ul laguma dhufanin dhibaato kale looma geysanin
macalinka rasuulku ku sugtaa la yiri macalinkii wax baraayay fiiri sida loola dhaqmayo ooyadii waxa wada yimaada wiilkeed wiil la dhashay gabadha walaalkeed ooyadii waxay tiri gabadhaydi maxaa ku samaysay gabadhaada layliyan u diray way ka soo shaqayn weyday kadibna waxa weeye canaan waxaan uga dhigay buugaan afiifka aan madaxa uga dhuftay jug kale miyaa ka muuqata intaasna uma rabnay dhahday marka qorshaha wuu dhisnaabe macalinkii oo meesha fadhiya cunugii midibaa u qarsanayd ama toorey haraati buu ku dhuftay macalinka haraati markuu ku dhuftayna midiyo u raaciya naaska dhab uu ku celceliyey maamulihii wuu joogay sidii uu ku dilay waxaa la yaab leh laakiin macalinka cunugan midida ku dhufanaya cunugan midida ku dhufanaya macalinka cunugana agoonnimo wax ku soo baray yacni cunuga isagoo agoon ah waxaa wax soo baray oo frii wax ku soo baray macalinkan oo jaamacad buu dhiganayay baaralna waxa weeye motobajaajuu ka shaqaysanayay sida la sheegay adi meeluhu ka shaqaysanayay laakiin waxaa la yidhi cunugan macalinka yacnii midida ku dilaya macalinka yaa oo hooyadiisii ayse soo raaceen oo barnaamijka ay wada wataan waxaa la sheegay in cunugaas isagoo agoon oo yar macalinkan la dilaayo uu frii wax ku baray oo free of charge uu wax ku soo baray haddana aakhirkii isagaa dilay marka horta dhacdadaasi waa dhacdo la yaab leh annagu ma arki jirin sagaashamaadkii sagaashan iyo shantii sagaashan iyo toddobadii sagaashan iyo sideedii labadii kun oo hogaamiye kooxeedyada ma arkaysa dalku ay haystaan oo dadka macno daro loo dilaayo sidaan ma aynan arki jirin oo dowladba aan jirinba waxaa weeye macalimiinta dugsiga qur-aanka iyo macalimiinta iskuulaadka waa la ixtiraami jiray qori intoo loo qaato xataa ardada waa la garaaci jiray macalinka dugsigana ardada wuu garaaci jiray ilan ardaygan waxaa loo garaacayaa inuu wax barta soo maan waaya macalinka iskuulka xataa wuu garaaci jiray burburkan ardada qofkii macnii fasalka gooya iskuulka gooya ardaygii ma arkaysa ka soo bixi waaye casharkiisii waxaa weeye dhagaha qabaa la dhihi jiray gacanta taagaa la dhihi jiray macnii waa la canaanan jiray sida waalidka uu canaananayo oo kale macalimiinta qur-aanka iyo macalimiinta iskuulka ay u canaanan jireen ardadana markaasay tayo lahaayeen waxbarashadana markaasay tayo lahayd ilaa iyo kacaankii dugsiyada iskuulaadka macalimiinta ardada waa la garaaci jiray annaga waana la tumi jiray markaan cashar ka soo bixi weyno ama edabdarro aan samayno ama aan xaadiri weyno iskuulka aan goyno canaanta ul bay ahayd ma fahmaysaa haddana macalimiintana ixtiraam aan u haynay waa ku mahadsan yahay macalinkii aniga waxay soo baray oo itumay maanta waan u mahadnaqayaa bikaas shalay hadduusan itumin intaasoo dadaala uusan igu bixinin maanta nin adag ma noqdeen waxna ma qabsadeen waxaan noqon lahaa flatted foot kid cunug ag weyn oo hooya canjeelaysiyaa noqon lahaa laakiin maantay ilaahay awooddiisii darteed meel inaan iska soo saaro taasaa sababtay marka waagii hore waxaa soo bixi jiray arday tayo leh lagu soo dadaalay si kasta macnii wax loo soo baray tarbiyad la soo baray edab la soo baray macnii hadduu xumaado xataa qof la soo dhisay waaye qofka markuu yaryahay laakiin maantay macalinkii ayaa la dilayaa oo waxaa la dilayaa qofkii ku soo koriyey baa la dilayaa qofkii adigoo yar caano kuu soo shaqeeyey hilib ku soo siiyey oo kuu badar kuu soo shaqeeyey yaa kaaraanay ka dhacday ayaa macnii la dilayaa inta qol la gashado hadda ma fahmaysaa marka nasiib darraa ku habsatay ummadda soomaaliyeed qodobkaasi waa ka gudbaynaa waxaan rabaa inaan u gudbo senator muuse suud iyo laxuu xasan sheekh maxamuud xalay waa la dili gaaray horta dadka ma oga madaxweyne xasan sheekh maxamuud xalay aakhiru ku sigtay sidii dhaga juun xabadda loogu furay oo kale ayaa loogu furi gaaray
dhinacuu u seexday moogi cidda la talisa moogi madaxweynihii baabuurtiisii intuu shidaal ku shubtay ayuu isku xaqay guriga muuse suudi habeennimo muuse telefoon looma dirin ogeysiis lama siinin dowlad waxaan arki jirnay dowlad haddii meel ay aadayso madaxweynaha meel uu aadayo brotocol baa ka horeyn jiray ogeysiis baa ka horeyn jiray maba jirtaba waa dowlad aan ogeysiis fulinteedu uu horumaraayo ogeysiiskeeda uu dambeeyo dowladda xasan sheekh maxamuud muuse suudi marka albaabka loo dhow yahay oo ciidamada xabadda ay soo ridi rabaan oo xasan sheekh maxamuud loo dili rabo markaasaa macnihii niman marya cadcad wata u diray war maxaad ahaydeen waay war madaxweynihii aan wadnaa ee xabadiyaana lagu soo ridina weligaa taasoo kale ma arag muusaa yaabay ciidankiiyaa yaabay war meesha weerar miyaa mashirqool miya xasan waa la dili gaar xalay iyadoo xabadda la furi rabo war madaxweynaha hadda nooma sheegina hadduu soo baxayo war maxay tahay markaasi muuse lala hadlay waxaa lagu yiri madaxweynihii taagan marya cadcadu iska soo hormariyey waa kaa intuu taagan isaga yeelnaa run miya oo runha markee la soo geliyey uu la kulmay wuxuu ku yidhi xaaji muuse iga raalli noqo qalad baan kaa galay guddoonka gobolka banaadir inaan adigu siiyo ballanta saasay ahayd waa kaaga booday hadda ballantii inaan fuliyaan rabaa ma arkayse walaalkaagii qaldamay baan ahay waxaan rabaa horta raalli garayntaasi inaa iga qaadatid mahad salaadna waa kan uu ila socdaa isagana wuu ku raalli garaynayaa raalli garaynta inaad naga wada guddoontid ayaan rabaa muuse suudi wuxuu yidhi raalli garaynta waa qaatay laakiin danta aad leedahay maxay tahay wuxuu ku yidhi waxaan rabaa ballantii hadda ka hor aan kaaga baxay inaan hadda fuliyaan rabaa xaajiyow ballantii inaan hadda fuliyo oo guddoonkii gobolka aan ku siiyo madaalo meesha aan ka saaro ninkaa wadatay inaan ku siiyo odaygii maarkayse macnihii hawiyaa tahay odaygii abgaal baa tahay maarkayse macnihii dowladda waa dowladdaadu macnihii maha waa mahaagu maarkayse inaan wax ka wadi dowladdaan rabnaa inaan wada shaqaynaan rabnaa maarkayse dalka macnihii inaan badbaadin xasan shiiqaaba dalkii badbaadinaya ninka dalka weli dal badbaadintiiyuu ku jiraa xasan muxuu dhahayay markii farmaajo uu joogay dalka waa inaan badbaadinaa farmaajaa dalka laga badbaadinayay ogow gorgoraa dalka laga badbaadinayay haramacadaa dalka laga badbaadinayay oo duufaanaa dalka laga badbaadinayay oo waranaa dalka laga badbaadinayay oo farmaajo ayaaba dalka laga badbaadinaya xasan markaasi wuxuu kambeyn ku soo galay dalka diktaatooriyad buu u socdaa federaalisamka in la baabiyaa la rabaa dalka waa inaan badbaadinaa isagaa shalay dhahay welina wuxuu taagay maanta isagoo wadiiqadii ka leexday oo macnihii dalkii uu diktaatooriyad gelinaayo wixii shalay uu ka digayay haddana wuxuu leeyay dalkiiyaan rabnaa inaan badbaadino muuse suudi wuxuu yidhi xasanow raalli garayntii waa qaatay laakiin dad la aamina ma tihi adinka dad la aaminaya ma tihiin xasan adiga laguma aamini karo nin la aamini karo ma tihide sagaal qofood oo isku dhex jiraa tahay seen ku aamina aniga adoo shalay mirinaayo macnihii marti iigu ahaa maxamed cabdillaahi farmaajo uu ku soo bursaday oo macnihii jirka daasoon kabala-aan aa soo carartay markaad madaxweyne noqotay oo wax aan noqotay aa iiga booday hadda seen ku aaminaa marka xasanow wuxuu yidhi xaajiyow ma arkayse markan waa kama dambays cabdi beenaale sheekadiisa ha ka dhigin kulan labaad ayaan qaadanaynaa kulanka labaad oo heshiiska aan ku soo afjarayno waxaa lagu qabanayaa villa soomaaliya anaad ii casuuman tahay muuse wuxuu yidhi ereesee laydiin aaminaa waa is ognahaye unuka waa is ognahaye xasanow see lagu aaminayaa
موسى وشكي موتاي مركزة وحيري هدي أديك أيوه حان أنا أيوه حان حسن شيخ محمود بيو حكود حان مو أديو هدي مدح كلها ملحتي من اوح لو قلفتو إيه انت كنحلي من اوح لو قلفتو حسن شيخ محمود اوح لو قلفتي واحد الهي ما كنت هرشي قديج محمد ديري هذا والد دلي ما حسن شيخ على الدلي فرحان قرار والد دلي ما حسن شيخ على الدلي الهي ما كنت هرشي كلها حسن شيخ قول الدلي واي كلها هذه هذه واحد يقول جيستي شيخو حاج موسى سيناس اكسورو موسى سودي خطر واي ما وقتها وحو يري انا مدحتوي ايمان ما من ايدن امين ايو يري اي مدولوك تحكي لسي مدحتوي ايمان ما سيدي يا لقو سوكالتك